بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سودو هذا والله يا دمان ميلا تشوكتان بي سودو هذا دمان تي ميلا تشوكتان بي سودو هذا دمان أدن السلام يا سودو هذا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو هذا والله دمان دمان تي ميلا تشوكتان بي سودو هذا isugu wala layl layd kiyan shite mala siban mugdi ugu jiraaye ahay aadi aad baan ugu salaamayaa waqti kasta idin tahay soo dhawaada insha Allah bismillaahir kariim soo dhawaada waxa soo dhawaada walaalay haddiin guuliyo gobanimo soo dhawaada wa alaykum assalam wa alaykum assalam soo dhawaada walaal kullihiin barnaamijka ino sheeg diray insha Allah bin Ilaahi Kariim meel kasto joogtaan iyo waqti kasta intay Allah idin barakeeyo ino sheeg diray barnaamijka inta soo maanta asalaya guuliyo gobanimo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ان ولا البرنامج كانه شير غريه انت سنه كعود سنيا سلام سره سدو كلي ولا الاد بنكو سلامي ان وحي جرتا ان واتي ساكه وحا لو بلان سنا ان عبد صحبري ان واد بنكو سلامي ادي اد بنكو سلامي وحا ساكه لو بلان سنا ان in motion la fariisto kalfadhiga baarlamaanka dabeytana in motion jawaar laga keeno saasayn isku ogeyn okay nabadiina barnaamijki madaxweynaha ayaa baajiyay guul iyo gobanimo waxaan ugu soo qortay madaxweyne maxay abdullahi farmaajo allah karaameeyo allah sharfo wuxuu qaatay kaalin madaxweynenimo saaka mina subax waxa soo galay 8:00 subaxnimo ninkii la oran jiray sheedaan uu suusay in aan dulmaro oo aan hadalkiisa taabto normalna muuhayn qof caadi ah muuhayn markaa wuxuu ku leeyahay allahum sariyadiisi waxa kamid ahay hawiya laga baqay meesha hawiya yaa ishayay waxa ishayay waa xil dibaano dhexdood bal dadka bini aadamka ah annagu dadkaygan markuu qalbiga markuu walba dumiyo waanu qalbiga u dhisnaa yaa ishayay markii hore ma xildhibaano ishayay mise hawiye iyo yaa xildhibaanadu iyagu kala qaybsanaayeen xildhibaanadu waxay u kala qaybsaneen qabaayil fara badan gruubna way kala ahaayeen marka inta shaydaan uu suusaynin sheegay waa beentii waxa weeye madaxweynuhu isagaa dhexdhexaadnimo qaatay isagaana arintii qaboojiyay waanu ku mahadsan yahay sharafna uu ku leeyahay laakiin nooca shaydaan uu suusay ha dhageysanina walaalayaalo billaah calaykum ha dhageysanina soomaaliyeed kun qof baa dhageysanayay qaybba habaaraysa qaybba caayaysa muhiim aha haddaad dhageysato adigana dembigaagii baad dembigiisii baad qaadaysaa marka walaal sayid aw xaashi annagu awalba jawaari waxaan xalay lahaa idin lahaa xalay haddaa xusuustaan leefkii ugu dambeeyey videogii ugu dambeeyey waxaan idin lahaa hadduu inoo joogana waa ahlan wa sahlan anigu waxma saadaalayo cilmiga qaybkana allah ku shaqale waxaan hadduu inoo joogana waa ahlan wa sahlan haddii motion laga keeno la eriyana
ورب العالمين مركا ما يأهين بقول كي بقول لكن مدحوينها باتيي مدحوينها دو باتينا وقول وايو وحكستو اللي قوه الشياء وقول وحكستو اللي قوه الشياء وقول قول يا قبل ما نقوم نقصو قرتي وهشيس مدحوينه وباتيي وون الله حد لي ساقع الساقع لفتي سنو حماتدي يدباتدي وودي يوحي وشرقو لدو مليقيي والله قرح الله يا توس الصعو توس بالله صعونا يا عي ودي وحل تسي إن أمد الصوماليات أي سيدنا لغو صعون كريم مركا ليس لقادي ليس لقادي وده هذا الكرم وسي صعونا يا وده هذا الكرم وحوها توتينو المانت دابتنا انتي دابو يسي صعونا يسا لكن نوع شيدان وسوسي ودقيي أبانتا أخرافاتك إلهي انتا كي أبتان بلو في سيدة هذا الكيسة ديبنا فيديو يسيو دا وضا intaasi waxa weeye beentii sheeydaan u suusay laakiin ummada Soomaaliyeed mid baan weydiinayaa ilaahay baan idin ku dhaariyo ummada Soomaaliyeed ma waxa idin xil dibaana oo aad dhageysataan kala raafiqi fiqi xil dibaan fiqi maxaa horta isku daray bal su'aal baan weydiinayaa maxaa isku daray odowa iyo fiqi iyo allahum salla ala muhammad odowa iyo fiqi iyo mahad salaad mahad salaad wax aan ku tilmaamo anagu ma garanayo waa laakiin ninka la raafiqi reesul wasaaraha doon buuha udban Hussein ayaa farmaajo reesul wasaaraha anigaasi mu kamu balan qaadin dabeetana dagaalku halkii kala bilaabay yuu markaa la dagaalamaya wuxuu la dagaalamaya reesul wasaaraha Xasan Cali Khayre marka ma magacaabayo mar walba wuxuu abaaraya qabiil mar walba wuxuu ku celinaya in imika wuxuu keenay sheeko cusub oo ah reer akhraadkii sheekadiisii uu soo celinayo reer akhraadkii dictatornimada reer akhraadka waxa maxaa si aad wax ku dhaga hadlaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu naxariisto maxamed siyaad barre ilaahay naxariisto janaha ka waraabiyo waxa weeye ninkani cudurrada soomaali dhex fadhiya ayuu fiqi ka mid yahay ballan waxaan idin ka qaadayaa ballan Soomaaliye waxaan ka qaadayaa ninka la yiraahdo fiqi hadduu si socdo calaama Ilaahay ka muujinaya waayo astaamaha qofka markuu meedka meetida iyo dadka dhintay iyo waxa deen waayo adduunka isoo ku noolba wax la tusaa marka bal aynu isla eegno taariikhda soo socota iyo fiqi fiqi yaani wuxuu waayo qofka bini'aadamka anigoo Ibraahina oo aan siyaasi ahayn maxallibaan baan ahay ma waxbaan ahay midna ma yihi midna ma yihi laakiin mid baan idin sheegayaa taariikhda ay qoreysaa waxa kelmad runo ma meeshay idin ka sheegaya ninka la yiraahdo fiqi wallahi alcadim ilaahay bay goog ama soomaaliya rumaysta ama rumaysanna en abdusalaam cinta maano halka waxay ku soo qor adan ku soo qabanayaa hadaa di maqla shaka wala waxay ku soo qor ninka la yiraahdo fiqi calaamo dow oo degdeg ah ilaahay ka muujinaya waayo dhaga hadalkiisii xataa qabuuruhu dhaadacay xabaalaha taasi waa iga mid mahad salaad isagu waa nothing intii tuugtahayd baa israacday dabeetana odagii jawaari waa loo yeedhay madaxweynaha u yeedhay way wada hadleen habkay u wada hadleen madaxweynaha u taalaa inagu fasiri mayno maynu maqlayn laakiin inuu madaxweynuhu kaalin qaran qaatay oo ha kuwaas isbaaridii bay weeyaan walaal inuu madaxweynuhu kaalin qaran qaatay oo uu gobnimo qaatay uu sharaf qaatay wallahi maanta waa muhiim ilaahay bigu halkaasay waxay ku soo qorayeen xitaa yaa ishaya madarood iyo hagu yaa ishaya ismay haynin ismay haynin daro iyo war xil dibaano daarooda waa raacsanaa jawaari oo yaa ugu weyn weyn di xil dibaan sakriye oday daarooda ka weyni xil dibaanba maaha marka kuwaasaa waxa lagu leeyahay
لفي سو عصري مقالة مقالة هوية واي ومتواربة هوية مسا خير هوية أهين حب كتتك وظاهر شيدا وسوسي وقولي جايو وفقرة وقولي جايو بلدو خوف الصلاة فقي يشيدا وسوسي تواصل بيوضا الشقايا فقي يشيدا وسوسي تواصل بيوضا الشقايا ومدى الصومالية ملك استأي تشوكتو حنوك بشاريني مدحوينه حدانو مالين تنو عاسا دالك بدبادين او آنو مرانكا كسارين إساقا والفيدي لها دورا شح الليمان بالاقل لها يقدومي بارلمان وحاسوردن مدحوينه وكبح وحاسوردن وكبح إنو آموسنان كودا مايو ولي مهبنو ولي مهبنو لكن إنو دحادين كودا مايو كولان كيمان تنباتيو مدحوينها وانكو أمانينا وانكو شرفينا الله كو كرامي الله كو عسيو إلهي بايقوك وات إيقا قلب إيقا نيد يعني إلهي هكو شرف أو هكو كرامي قف كستو صومالي أونا وح عادون تكشك لكن فقي فقي إيو نيكا لغا مهات صلاة تاريخ دا سياسة دوي كدعين وحكا لو كدعين لغا هدو سنبيوشي أهرو ودعي أو إساقو حل هيا مركب حل كيواي إنتو يسكو أوي عايتامي فقي أو مدحويني سو شرحيا دورانيا فقي رئيس الوزراء لقد قال يا آمين يا بل وسؤاله سويدين لي يا آمين يا فقي رئيس الوزراء لقد قال وعدنا عدنا ما آمين يسوع مركا إن والله عبسان تسمعناه كا يقول صوب رقلا هذا كشرتو هدي الله إنه مركا وما تسمعني ده حنوش يجي يا أرين ثاني وحكي كده ما تي ما ها إن وحكي له waxay ku dhamaatay qaab gobnimo ah oo uu madaxweynuhu Allaha xafide uu ku dadaalay okay maxaa hadaba umada Soomaaliyeed la gudboon umada Soomaaliyeed xal la gudboon khilaafkan horta in laga duceeyo inaannu nagu soo socon in Ilaahayna odaygan khayrka waafajiyo ها عبدالسلام الو ها واري بينو ميلسو كبار مرق ايو خطكو مدسر ايه مردو بان هالكاسان كاتاوني ايه ارتاد يدو خوص امي ايه عدق ايه حدي بشدا كاتاوني ايه اما بشدا ايه نتاو ايه عدق ايه مغل ايه طبعا عدق ايه كتاوني ايه مغل ايه واي كو مغل ايه والا العب ايه كو مغل ايه والله ارتا ما شاء الله قولي قبنيمو سدي خير كلاهي طبعا انا رحناك ايبا هوب لكن سي وحبار طوال شبه اللي بيجروا اللي بحنا بيجروا وعبسلان شلمان وفرنسا دوسو قمرية طبعا هو كل ما توحى الربا وإن أنا على كينين هل كان صدام كسي سعودي حتى هذه كان كل دقيساني ما شاء الله سوق رحب المضو دقيسات تتكا حمان هو حمان حمان كيدي يا شمار ورد إبراهيو نكا أولا قادم كهذا الهي سيئا لذي فيقي فيقي وحنا عاس ورنيو هو حالي أبرا dinaa oo weebino oo kulaynta badan aanu ku afkas ka saaran war xaggaar qaran ka jilaynin ba oo qabiyaradu ku into hado kooyaba haday kooyaan boqolkii 1990 wala miri hal surraci waxaan isku wada xafada aan ka jilayn xoreynin ba wama saraado wafiqiyo halka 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 Cabdisanaan umada u jeclay dhowrin oo isku reera oo aan kala hadin oo xishoonin bal ugu celi halka umada Soomaaliyeed soo jeedan markoon magaciyay karaamada beel ka ciyaarayna deesha oo qoraan la yaabareen boolaheen ba warisa qan lay goone goosad ee de maraxdeedi ama maraxdeedi ma aha maafiyadan xargumis isku raacday waa reer gidiru ya sheedan wuxuusay iyo maasalad iyo fiqi iyo odowa hormada Soomaaliyeed ka qabta talabaad marku leeyahay uu ku soo celinayo een wuxuu doonayaa madaxweynuhu wuxuu kulay horta madaxweynuhu waxa weyn qaraabay waraaxuhu wuxuu weyn qaraabaa isaga madaxweynaha manin madaxweynaha waxan qaraabaa dunida jiraba talabaad markan u leeyin ciidamo sameynaya ma wuxuu doonayaa inuu wax boobo wax dhaco ama aanu samu lagu jiro oo aanu samiyo kaareysha aanu samu saarnaa nimayow sidana waa ceeb oo isqabta oo fiqina fiqiru halkaas aan umada Soomaaliyeed oo dhan adiga ku dhaaw social media isticmaasha horta ninkii meel u baray waaba su'aal anigu aan weydiinay ninkani horta USC muu ahayn
aydiidkii aanu garan karaynay ama berigiya buligubaley meelaha aanu ugu yimiyo niman xawaalo u badnaa oo saraakiiliya waxa ahay oo berigii dagaalamayna muu ahay ilaa niyar ma ahay oo waa dhowri ku tujiray wuxuu miyi buu ka yimi waxay oday un weyne asqadaa dhowri ku tujir kan maala yacniga ninkii meel mabaad ahayd sayid caligiina maad ahayn war lalax halna ma jid baana ma jida ummadda soomaaliyeed waxaad ku ciyaaraysaa karaamadaada iyo karaamada malihidda anigu iska soo bedelaan lahaa tan maantana waxaa leeyahy madaxweynaha guri iyo gobonimo madaxweynuhu waxa saaran xasaanadii ummadda soomaaliyeed ma aha wax la yoyootama fiqi oo qabyaaladda 2019 qabyaalad ku dhaamayaa tolaayey waxaan war had calafkaaga sug ra-iisul wasaare xascali khayre adigu isku qabiil baadin soomaalida ku ciyaarayna maalin anaga intaad waqooyi noo soo intaad noola soo ilmada iyo xaaska ee noola timaadaan walaalada waqooyi ee kuhay iyo walaalada waqooyi wax noocaas koo furna dhibaataad ku haysa marka waa tan maanta horta madaxweynuhu arrinkan uu hakiyey markuu arkay diniman xaaladii isku yara jaqa iminkana wada hadalku u socdaa insha allahu tacaala dalkuna horu u soconayaa lamana kala diri karo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu horu u soconaya jallaafooyin kastaa loo dhigo caqabad kasta ha isdaadaan kuwan dib socod iyo dib jir iyo nimankan iyaguna maafiyada ee doonaya inaan dalkuba horu u socon aan ciidama loo samayn ee waxba loo samayn marka ibraahinow kulli meel suu qabaan maraya saaxiib aad iyo aad baan adig iyo bulshada soomaaliyeed barta inaga daawanaysaba u salaamaya kuwa xanuunsanayana waa injectionka unu badiya halkaaba way ku jiraan qaar fara badanoo xanuunsanayo ilaa soomaaliyeed qabiil baa loogu tacaayo qaar baa qabiil ku difaacaya fiqiba war fiqi ninkan geesiga nooga dhigayo goormuu ahaa fiqiba waxana fiqiba soonagan isgaranayna maaha soomaali way istaqaanaa xaggaad ma iyadu baa faataa baqlaynaysaa ayaad balaayada u sheegaysaa waxba war dalka horu soconaya qabiil maanta aamisa ma hor istaagi karaana ma jiro soomaalina way isku baratay 8 sannadood qabiil qabiil ka adkaan karaana ma jiro qarannimeen wax kunay iyo isku duubnaan laakiinse anaa halkan leh iyo anigaa halkan leh waxaasu ma shaqaynayaan waana ilitrade waa jaahil waxa dee waa shaydaan usisay iyo caqligiisa shaydaan usisay iyo maasalaad iyo fiqi iyo ninka la hadalooda waa wuxuu waa isku caqliba oo suma aragti dhaamaanba waa isku garasho maxaad walaal maxaad kula talin lahayd meesha ay ka soo jeedaan ee sharafta lehe aadka u ballaaran maxaad odhan lahayd billaahi caleyk waxaan kula talin lahaa hadday salaadiin ama iisamo ama boqoro ay wax leeyihiin war afartanin magacii bayn kaga ciyaarayaan oo waanu la soconnaa oo iyagaa shaydaan usisay ninka la baxaya la yidhahda aarsh calisow iyagaa usoo warrama war ummadda soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeed raaligeliya oo waxana iska qabta oo iska soo naga soo bedelaba kuwan xildhibaanamaha waa xaar waa maafiya weyaana waxaa soo bedela kuwan magaciina way ku ciyaareen de haddaa magaciina ilaashanaysaan weeyaan waxaan leeyahay beeshaa sharafta badan nimanka habirgidig la yidhaahdo waxaan ka codsanayaa inay iska soo bedelaan maasalaad oo siir weya fiqi dee mahaldoorkiinibaa cayn karaa di kale dee rag haldoora baa leedihin dabcan saan anugu dee aan taariikhda ku hayay waxaan laakiinse way siro garanayaan oo karaamadiin iyo sharaftiin bay ku ciyaarayaan kuwan iska soo bedela ama ummadda soomaaliyeed kuwan ka qabtate maxaysooda daba dhigay waxay reer isdabayaacan de waa ceebe taas waa ceebte aad baan dee kole intaqadeedu waa taa okay walaal aad iyo aad baad umahadsantahay kaasi wuxuu ahaa cabdisalaam gentleman cabdisalaam aad baad walaal umahadsan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogtaan aad baan idiin salaamayaa barnaamijkana inoo sheergareeya waxaan idiin sheegayaa inta soomaalinimada marka la taabto wuxuu yidhi marka hebel la taabtaa reer hebel damqanayaa hebel marka la taabtaa reer hebel damqanayaa fiqi marka la taabto ha u damqanin haddaad haba giirtay laakiin nacasnimadiisa arag marka mahad salaad la taabto waa tuug ee nacasnimadiisa arag saasuu isaga soo celo wax allaale wax waa ninkii mabda'a wax noo sheeg sabuul carab anaa kuu sheegi doonayo kaadi anaa kuu sheegaya wax sheegistaadu waa noocaase waa in lagu tuurowna marka ninkii jigjiga intuu tegey ka dhaanteeyey ee heshiisyada la soo qortay ee haddana yidhi qalbidhagax wixii loo dhibay xaqdaray ahayd ee dowladda ku kicinayey ee ilaa maanta wax allaale ma wuxuu qaadan la-yahay dowladdan wasiir kama tihid intaasaa macnuhu ma intaasaa
وارم مصير بع سومالي لود من يا قرن مدي دي مركي إلهي كيابنا يسوع الجاية فقي يا ما هات صلاة يا أدواء ما مصير بود من يا دولة وحكة بتيدين هذا لك عن إيه مسنوها بركديرة وحكة إيه مسنن أوها بركديرة أيه دولة وحكة يا هذا لك على حشانين إيه بقولالن أو أبجالة أيه دولة كم قن أو هذانا أن دولة معارين أو حل دبانا أو كراس باهن أو سير باهن أو جلها كتيرة ولكن أنا أقول لك أن هناك أبجال سوف يستنى مايا وحاواي ونكا برونا نميل هذه مايا هذا الديجان كي نوى يجا يجا أنا هدي عيد مرتلو يا هيو هذا كي يدل كلو يمي يجا يا بنادريجا يا مرصدة يا حمر لو يمي دلقاء كود أنا اللي قلت جيم قال ده مقدشو أنت على يجا عاصمة وأيوه هذان الرجالك هاين أبجالي يا مرصدة يا بنادرو ده مقدسي لما تجنادين ما أمرك إنه خنت حقيقة ده شو شيء إنه هذاي أنت عايز كعشران أو يسالنا تخلص كسارة مرك ولا إن كمارك مقدسينا سامالي ويخلو ولا مارنت أني ولا بتولد يسوبستا لكن مدة ترتاح واحد ترتاح أو قضبة أو عن إذن حقيقتنا يا dibaatada Soomaaliya ka jirta ma aha habar gidiir oo dhan ee waa shakhsiyaad habar gidiir kamida oo luqad walba ku hadla luqad walba luqad qabiil bay ku hadlaan luqad mooryaan bay ku hadlaan luqad isbaare ku hadlaan shabeelada hoose murun ka jira waa iyaga kuwa gobolada dhexe ka jira waa iyaga kuwa galguduud iyo galmudug iyo wax ka jira waa iyaga marka ma aha habar gidiir oo dhan laakiin waa shakhsiyaad isu wada geey inaga maxay noo balana marka هذا الشعب الصومالي ناي تذكر كان إسقاطهاي يحل دبعنا ذا إسقاطهاي إلى هاي هودا ما يهور تاريخ مهود وقلب لكن تذكر شعب كأم حاوب لنا كو وحن دي شيء جي أو ما تصومالي ذي هبر جديد أي وح إسقاط بحر عن كوين الشعب كأهو حرق جول ضياسة إن شير خلاف الشالة إن حرق روستا deegan walba oo dowladdi leedahay waana ku dhaldhalay 7900 dan degreen no ma soconayso ano ibraahina ma turniishe ma soconayso ashaabtayda aan jecelahay mar walba la hadlaa habar gidiira walaalaha habar gidiira laakiin waxan ka hadlayaa waa dhibli waa wax toos oo Soomaalnimo dowladnimo u hoggaansama iimaan la'aan 7900 dan iimaan la'aan ku noolay ma iimaan la'aan kale ku jira markaa waxba yaa farmaacha iyo allahumma salli ala khayrayo khayran xal looga masayraya wa hawiye wa karan la wa uradki hawiye haye ya kam mudan inuu rasuul saaran noqdo masayirka khayray inaga daaya okay wa mursada wa kaaso hadii abgaal la siin laha waan mugamil ahay no hadii abgaal la siin lahaana maad gamadeen abgaal kana wad ku haystay abd qasim oo madhwiina ana wad ku haystay ya inale خالقين أبوطي إله عز وجل أين أبوطي أبقال أو إن عبد القاسم صلاح حسن أمد حوينا أيد من احتويده وقب حويني يا كاساري من احتويده وحكاساري كاري حرشيات عيال غير شافة سعور غير شافة تانج حرشيات باكاسارو هاش بيه لغا صحاقي وعبد الله يوسف سر اللودي وريا إله هي قانو إسلاما تي حتى إن هذا الكدد نؤد نؤد وردد ما ينو مدد ينو صومالي ورهب قدري أما داهر على سو صادرته أما فقه صادرة أما الله مسلع عدة دوتان صادرة أنتي نفي عنو شقايا أو أنتي نحن قبتها أنتي نوطنيين تاهو قرال يا هذا يا وري النما يا عقم الدجاج يا هبل يا وطن النما هكذا شقايننا أنتي نقربها تشوفته وطن هذا دور إنسان دل كاسين وتوس نقدو أو سومالي توس نقدو والله إساقا قوسنا يا قيلنا يا يا إدينكا إساقا مبدأ بابلو لتغي يا قوان كاوا والله سوقا لنا يا لكن شاكنا موريان نمضا أيا إدينك نقدر تان تم إلما كوب للي إلما كلا كسيد للي مايا هبل ها والله حمر والله قبح يا لحنا بيكيان بان ديار سنة
labaatan bii keen baan halkan la galay qoryo badan baan haystay hebel qaybdiid baan ahay sacad ba aagaa u xidhan say biyaano annagay noo xidhantay hebel baa shiir kula ofishaale ku jira salemaanku intaasuu haystaa war ma waxaasaanu ku jirnaa ilaa lixdankii ilaahay intaa ka yaabtaan oo rabbi ka yaabtaan inta ay suurtaan idinku dhexdiina isqabta hayso odhanina ninkanaa idinla hadlaya anigu ibraahim baanahay ilaahay baan ka cabsadaa rabbiga casa wajallaan ka cabsadaa runtana waan sheegaa laakiin wax xumaata ah oo aan idiin qabo iyo reer ahaan waxaan idin necbahay ma jirto laakiin waxaan jecelahay inaa idinku dhexdiina ishagaajisaan sabab maxay isku hagaajinaysaan nooca xunxun iska dhaafa daahir caliso daahir shaydaan shaydaan wasuusi habeer gidin maaha sacada maaha kaaydii ma haysto laakiin kuwiina walaal xildhibaanada ah haddaa walaalayaalo ay maqlaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan kuwiina xildhibaanada sheeganaya mahad salaadiyo allahuma salli calaa maxamedin muxuu ahaa fiqiyo ee hanjabaya cabdiraxmaan cabdishakuur baa la weeraray okay ilaah ayow muu weerar ku khalad haadaba muxuu ku hanjabay wuxuu yidhi anoo marti leeyahay hadda bulo burduu ku dhashay sheegashadan iyo waxan iyo sheekadii habargidir ma waxay aakhiru lcumri kusoo dambaysay hanjabaadu iyo imikay qarxaysaa iyo wallaahi haddaan sidaa la odhan war cidina hanja war dadku hadday hanjabaada wadahaa soo karkaraya dee dadku marbay idin fahmayaan qabaailka sooma qofka halkaa igala hadlaya bal ka warraa daciifka waa nin aan garanayo oo halkaa ka soo caytamaya marka ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa walaal waan saaray blog waan saaray ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maaha eg mar walbaan ugu celiyaa qabiil nacayb maaha laakiin waa isa sixid qabiilkii maan caayin allahuma salli calaa maxamed wax kale kumaansa waan jecelahay asxaabtay hadda haddaan idinka dhigo kuwaan telefoonada kula hadlaya waa habargidin waanu kaftamaynaa laakiin maxaa loo baahan yahay midnimo midaysan oo yidhaahdaan new soomaali aynu dhibaatada ka dayno waa laynaga cawday aynu dhibaatada ka dayno intaasi khaladna maaha wax kalena maaha inta iyagu tashadaan ay yidhahdaan war innagu hoos aynu u tashanno bal guryahan dadka xaal haddii la yidhaahdo in islaam daarooda haddii lalaa guri baa laga haystaa islaam reexaarka cadada guri baa laga haystaa guri dowladdu leeday baa la haystaa waxoo laysu soo geeya habargidiid baa haysataa marka ma inaanu hadalka dhowrnaa dhowrnaa dowladdaa dhisantay iyo tii ka horreysay ee xasan iyo tii sheekh shariif iyaga isku marnaayeen tii cabdiqaasim hudheellay degeen hudheello tii cabdiqaasim tii cabdiqaasim salaad xasan hoteellay degtay cabdiqaasim nin habargidir oo cayra buu haga cabsiyaa maxay uga bixi waayeen madaxtooyada ila taangi xabashiyaddaa ka saaree marka ma maxay noqonaysaa dee rabbi intaynu ka yaabno bal dib aynu isugu noqonno qabaailka kale ee koonfurta degan ee xamar deganna waxaan idiin sheegayaa cayda uun ha ku jirina habargidir waa tuugo habargidir waa mooryaan habargidir wuxuu sheega la majaalisa la fadhiista idinkoon caayayn la fadhiista oo waxaad tiraadaan war sidaan idan maahee dee ummadda aynu ku fadhiisanno oo walaal ahaan aynu uga fadhiisanno laakiin maaha inaad cay iyo wax iyo ayay dee ila tahay saasay fikirkaygu la tahay marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa meel kastoo joogtaan iyo waqti kasta intayba allahayna xafido idinkana ha idin xafido allah idin karaameeyo laakiin mid baan idiin sheegayaa soomaaliya sidan kusii jiri mayso war bal qabyaaladda joojiya oo yaa qabyaalad ka hadlaya eg soomaaliya sidan kusii jiri mayso qaab waxay u baahan tahay iminka isku dhac baa dhacay isku dhaca dhacay wuxuu ahaa baarlamaanka dhexdiisa isla markiiba daahir calaso wuu bedelay
isla markiiba daahir shaydaan shaydaan wuu suusay wuu bedelay muxuu ka dhigay wuxuu ka dhigay wax ishaya iyo khatar iyo bikeemiyo iyo xamar waa la ysku dili lahaa waana beentii waa shaydaan wuu suusay wax isdili lahaana muu jirin baarlamaanka uunbaa ayaa wada fadhiisan lahaa haddii mooshin la keeniyo haddii kalaba baarlamaanka dee dagaal ma jiro waa cod dabeetana madaxweynahaba baajiyey marka ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto wale waxaan ugu celcelinayaa baajinta baajinta madaxweynuhu baajiyey baajinta madaxweynuhu baajiyey raalliga ahaada cayayaan baa halka ka tuurayey cayayaanka oo dhan iyo xayawaanka oo dhan halkaas ka tuurayaay xitaa nin weyn oo nacasa oo aan garanayo oo isagu weliba reer waqooyi ah oo jarmalka nin kula noolo ayaa halkaa iska soo neefsaday halkaasaan isna ka tuuray marka insha allah bidnillahi alkariim waxa aan idiin sheegayaa igama aha ka ibraahin ahaan igumaan idin baran cayi qabiy ma aha laakiin waa toosin waayo wixii baa isugu kaaya biirbiiray waxay isugu kaaya biiray sabab imisa nin oo isku qabid waar baarlamaanka soomaaliya waa 250 afar nin oo isku qabiila maxaa mar walba xumaatada iyo garab dhigay ilaahay baan idinku dhaari bal wax kaa inaga daaya imisa doqon baa ku jira imisa nacas baa ku jira baarlamaanka waa 250 bal maxaa mahad salaad iyo fiqi iyo odowaa iyo nimanka noocaasa isdaba dhigay oo iyagu ay mar walba xumaatada iyo hanjabaadda iyo cayda u soo wadaan waa su-aal la yaab leh marka ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa allaahumma salli calaa maxamed madaxweynuhu wuu ku guulaystay inuu arrinkaa dhex galo dhexgal buuna ku jiraa mana hubno yacni wixii ka soo bixi doona dhexgalkaa laakiin wuu baajiyey maanta dhexgalkaasaynu sugaynaa warka ugu muhiimsan ee aan u soo galay waxa weeye ka warsugidda madaxweynaha inaynu ka warsugno iyo siday u wada hadlaan iyo wararka dambe ka soo baxa in lagu heshiiyo iyo inaan lagu heshiin mooshinka jawaari wuu iska diyaarsanaa aqlabiyad baarlamaan baa ridi lahayd laakiin sababa uu isagu og yahay madaxweynuhu isagee naga mas-uulsan ayuu u baajiyey mana fahmi karno marka insha allah bidnillahi alkariim guulaysta khayr iyo bashbash baan idin rajaynayaa meel kastoo joogtaanna walaalaan isu soo ducayno cafiya musaamax wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.